السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن يا مروين سلام ديرن كبعدي حفلة عاوة والدماشة الله دماشة هيو لبا مناسبة الله يسسارن مناسبة وحاوية ومناسبة دي أي كحرودي أيبتي الصوماليين يقوميستوه يغاني إيطاليا الصوماليلاند iyo isla maanta waa munaasabadii qaybta Soomaaliyeed la midowday qaybtii kale ee gumaystuhu u yaqaanay British sidaas darteed hal munaasabad maaha waa laba munaasabadood daqiiqado ayaa la igu yiri taariikhda Soomaaliya ku soo koob taariikhda Soomaaliyana dad badan sidoo u qabo maaha wax la soo koobi kara maaha marka waxaan ka soo qaadayaa dhibco kooban oo aan isku dayahay inaan waxun ka iftiimiyo maadaama daqiiqaduhu yar yihiin waxaan isku dayayaa inaan idinku soo gudbiyo qaab akhris ah sidaas darteedna raalli ka ahaada taariikhda Soomaaliya waxay la bilaabatay taariikhda aadanaha tookh iyo koolkoolinna igama ahee sidaas waxaa qaba culimada sayniska in ay yaxaawo ku nooleed bariga Afrika hilaadii 150 sano ka hor aadanuhuna iyada ka soo farcamay waa aragti ku xoog badan dhinacyada isirkoobka isku hawla waxa kale oo daliil cad ah markii fircoonadu ka warameen asalkooda waxay yiraahdeen waxaan ka soo jeednaa dhulkii asalka oo ay yiraahdeen takhent ama Soomaaliya ereygaas oo maanta afkeena wali ku ah takhti waxa laga helay boholaha laasgeel oo u dhow Hargeysa sawirro gidaarada ku xardhan oo lagu qiyaasay ka hor in ka badan 11,000 sano noocooda waa kuwa ugu daaweyn Afrika hoosta sawirradaas waxa lagu arkay far hore oo ilaa hadda aan la garan akhriskeeda waxa cadaatay in cilmiga loo yaqaan cryptology ama aqoonta afgaradka ay Soomaalidii hore dunida ku soo kordhiyeen waaye aad u fog dhaqamadii meyd aasida oo ka daaweyn 6,000 sano waxa laga helay jaleelo dhismayaal leh qaab ahraam qubuuro hore magaalooyin hore oo baaba'ay sida Wargaada iyo Galgala waa astaamaha ilbaxnimo horumarsanayda hore inay Soomaaliya jirtay Herodotus ninkii la oran jiray oo waqtigiisu ku beegay 484 ilaa 425 dhalashada Ciise ka hor oo lagu sheegay aabihii taariikhda wuxuu ka hadlay ka hor in ka badan 2400 sano markoobiyiin oo ah dad ku noolaa Soomaaliya wuxuu sheegay inay aqoon dheeriya u lahaayeen cimri dherersiga wuxuuna yiri dacdooda dhexdhexaadka waxay ahayd 120 sano waxayna ahaayeen dadka ugu dhaadheer una qurux badan dadyowga boqortooyadii afraad ee Masartii hore waa Kimide xilligii boqor Khufu oo laga jooga in ka badan 4600 sano waxa qoran dahab laga keenay Buntu boqortooyadii sabaad xilligii boqor Saxuure ee Kimid ama Masartii hore oo laga joogo in ka badan 4500 sano waxa qoran safarkii lagu aaday boqortooyadii Buntu xilligii boqortooyadii 12aad ee Kimid oo laga jooga in ka badan 4000 sano waxa ganacsigii Buntu loogu dabaaldegay sheeka suugaaneedka badbaaxii markabkii burburay boqortooyadii 18aad ee Kimid xilligii boqortooyadii wacdaraha lahayd ee Hatshepsut boqoradii wacdaraha lahayd ee Hatshepsut oo laga joogo in ku dhow 4000 sano waxa si weyn loo muujiyay safarkii caanka ah ee Buntu iyo hodanimadii reer Buntu xilliyadii fircoonada waxay Soomaalidii hore lahayd xoog badeed awood badnaa iyo ganacsi gaaray dhammaan gooyihii dunidii waayahaas waxa taariikhda ku cad in Soomaalidii hore weligeed ahayd mid iskeed u taagan oo aan dhinacna ku tiirsanayn iyo inay dulqaad u lahayd diimihii kala duwanaa ilaa qarnigii 7aad ee miilaadiga sheeka badeedka la yiraahdo Bari Plus of Eritrean Sea waxa lagu xusay in qaybta Soomaaliyeed ee xigta dhanka gacanka cadmeed ama gacanka barbar ilaa raas xaafuun la oran jiray waayahaas
oo in ka badan 2000 sano laga joogo Berberiya qaybta Soomaaliyeed ee ku dhararan badweynta Hindiga waxa la oran jiray Azania boqorkii Beeshiya ama Iiraane ee ahaa Gambasiis oo waqtigii xuquuqiisu ku beegnaa 530 ilaa 522 dhalashada Nabi Ciise ka hor markuu qabsaday Masartii hore wuxuu u soo diray markoobiyiintii ergo iyo hadiyado si ay u hoos tagaan taladiisa markii boqorkii markoobiyiintu arkay hadiyaday wadeen wuu yasay wuxuuna ergadii weydiiyay da'da dadkoodu gaaro markay yiraahdeen 80 wuxuu u sheegay inay sababtu tahay cunada xun oo ay cunaan waxa ergadii la geeyay meel magaalada geeskeeda ah waxaana la tusay miis la oran jiray miiskii qoraxda oo baaxad lahaa waxay ergadii sheegtay inay dhaqan ahayd in habeen walba miiska qoraxda hilba laga buuxso cidii baahatana ka quudato waxayna ka mid ahayd hababkii ganacsiga ee markoobiyiinta waxay kaloo ergadii sheegtay in la tusay maxaabiis ku jeebaysan silsilada dahaba taas oo muujinaysa hodannimo xad dhaaf ah sidoo kale waxay ergadii ku warantay inay soo arkeen dad horumarsan oo leh xeerar xabsiyo iyo siyaasado ganacsi oo meelmar ah wuxuu boqorkii Soomaalidii hore u sii dhiibay ergadii qaanso uu boqorkii Beeshiya u diray oo macnaheedu ahaa waa noo dagaal haddaadna hawaysato markay Faris ama Beeshiya qabsatay Yemen boqorkii Tarsiibi oo waqtigiisu ku beegan yahay 292 ilaa 302 dhalashada Nabi Ciise ka hor ayaa damcay inuu xoog ku qabsado Buntu waa dhulkii Udugee waxaa si jabiyay suldaan Soomaaliyeed oo la oran jiray Suldaan Wariiri oo xarintiisu ahayd Laas Qoray kadib boqorkii Faris wuxuu la galay heshiis ganacsi wuxuuna suldaankii siiyay naanaysta boqorkii Afrika magaala dawladeedii waayahaas caan baxay waxaa ka mid ahaa Avalatis oo hadda Saylac ah Mosolon oo hadda Boosaaso ah Bano oo hadda Hurdiye ah Oboni oo Xaafuun ah Malow oo Berbera ah Sarabiyon oo Muqdisho iyo Warshiiq ah Mundus oo Maydh ah iyo Tabai dhabayaashii ganacsigu wuxuu ka imaan jiray Finiqiyiinta Masar Greek Beeshiya Saba Nabatiya iyo boqortooyadii Roomaanka intii uusan Roomaanku ku soo duulin boqortooyadii guubka ahayd ee Kuush oo xaruntooda ahayd Nabata wuxuu ganacsigii Soomaalidii hore gaaray heerar aad u sareeya duulaamadii Roomaanka ka dibse waxaa burburay dhabayaashii ganacsiga sidaas baana Roomaanku guuldarro ugu keenay Soomaalidii hore guyaashii dhexe markii islaamku soo baxay hijradii koowaad waxay ka soo degtay Saylac waxa u sahlay sidaas ganacsigii iyo xiriiradii bariga dhexe iyo Soomaaliya oo weligiis jiray dagaaladii iyo qalalaasii ka ogbay bariga dhexe waayihii ka dambeeyay qarnigii 7 wuxuu abuuray qaxooti soo degay xeebaha Soomaaliya waxayna Muqdisho noqotay xarunta ganacsiga ugu weyn xeebaha bariga Afrika waxaa si xoojiyay awoodeeda ganacsi dahabkii Safoola ee Mozambique geeyiga Soomaaliya waxaa laga soo bilaabay qarnigii 13aad ilaa qarnigii 17aad ka abuurmay laba saldalladood oo xoog lahaa ama xoog badnaa midda koobaad waa Cadal ama Awdal oo markii hore Saylac caasimad u ahayd kadibna Dakar aakhirkiina Harar oo ku caan baxday dagaaladii qaraaraha ee iyada iyo Abasiiniya joogtada uga dhaxeeyay waxaana aad loo yaqaan Imaam Axmed Ibraahim Garaad Gurey iyo furashadiisii weynayd ee Xabashida waxaase loolaamadu bilaabmeen qarnigii 12aad ama ka hor Axmed Gurey 300 oo sano talabaad waa saldanadii Ajuuraan ama aqalkii Gareen oo qaybo badan oo koonfurta Soomaaliya ah muddo dheer ka talisay caasimadeeduna ahayd markii hore Mareeg kadibna Qallaafo xarumaheeda maamul ee waaweynna waxaa ka mid ahaa Marka iyo Hobyo waxay dagaalo baan la gashay Boortaqiiska oo xeebaha bariga Afrika boob ku hayay waxaana ugu caansan dagaalkii weynaa ee Baraawe sidoo kale waxaa ku furnaa dagaaladii Oromada ama gaalaha oo dhanka koonfureed kaga socday waxay Ajuuraanku aad u hormariyeen
habiyoodka oo ilaa hadda la intifaacsado waxtarkoodii markay burburtay saldanadii ajuuraanka iyo tii magaaleedka ahayd ee almudafar ee muqdisho waxaa abuurnay saldanadii gobroon ee galadiga oo ilaa 150 sano awood lahayd soo gaartay qarkii la soo gaaray qarnigii 19aad waxa geyga Soomaaliyeed la soo gudboonaaday waayo dhibaato badan xoogagii reer Yurub oo ku hubaysan aalado dagaal oo cusub waxay dhawalba uga yimaadeen dhulalkii Soomaaliyeed waxayna cudud ku taageereen nacabkii soo sheereynka ah ee Abasiiniya dadka Soomaaliyeed isma dheelin ee wuxuu galay dagaal ba'an oo ka hortaga waxaana ka mid ahaa daraawiish oo loolan adag la gashay Ingiriis Talyaani iyo Xabashi aagagii ay daraawiish ka dagaalamaysa muddada 12 sano ah waxa ku rogmaday 30% shacabkii Soomaaliyeed markii ay daraawiish burburtay 1922 wuxuu gumaystay Talyaanigu iskula rogay saldanadihii uu gacansaarka la lahaa markii hore sida tiima jeerteeniya ee baargaal xarunta u ahayd waxaana dagaal ba'an oo socday muddo 2 sano ah la galay Talyaaniga Amaanduule Xirsi Boqor Cusmaan waxay maraakiibta Talyaanigu joogto u garaacayeen dhammaan magaalooyinkii xeebaha boqortooyada halkaasna waxa ku nafwaayay dad badan oo Soomaaliyeed markuu Talyaanigu qabtay saldanadii Hubiye ee Sultaan Cali Yuusuf Kennedy waxa dhacay dagaal ba'an oo hogaanshay Cumar Samanta Rooble wuxuuna hogaanshay kacdoonkii Falaago markii Talyaanigu isku fidiyay goboladii koonfureed horaantii qarnigii 20aad waxa dhacay dagaal ba'an sida tii la foolo oo wacdeed ku jiray horyaaladii Talyaaniga tii marka oo biyamaalku si daran ula dagaalameen Talyaaniga wuxuuna Talyaanigu awooday inuu ka adkaado waradariintii biyamaadka saanada awgeed wuxuuna Talyaanigu sameeyay xasuuqii caanka ah ee marka sidoo kale wuxuu Talyaanigu ku xasuuqay buulamareen xoogagii wadaniga ah ee intiraha markay dawladii fashiistanaha ee Talyaanigu la wareegtay taladii Soomaaliya waxay u halgashay inay hubka ka dhigto shacabkii arintaas waxa ka dhiidiyay Sheekh Xasan Barsami oo gaashay kacdoonkii Barsame ee dooxada Shabeelle 1924 waxaana mudan in la xuso warqadii uu qoray Difici waxa xaqiiqii Talyaaniga ee Soomaaliya idinku xeerar baan leedahay annaguna xeerar baan leenahay haddaad isku daydo inaad xoog nagu muquuniso waxaan ku dagaalami doonaa wax kasta aan awoodno Sheekh Xasan gacanta gumaystuhu galay raqdiisa iyo ruuxiisa toona dib dambe looma arag kadib markay burburtay daraawiish waxa kacdoon ka sameeyay waqooyiga Soomaaliya Sheekh Bashiir waxa dagaal ku dilay Ingiriiska meesha la yiraahdo Buurdhaab wuxuuna meydkiisa loo waray burcad dhexdeeda si loo qoosiyo dadka dowladkii gumaystuhu la magacaabay Trans-Juba waxa joogtay wajire kacdoona gumaysidiida waxaana 1960 ka dhacay Sarinley ee gobolka Gedo dagaal lagu jaray ciidankii Ingiriiska maalintaas waxa Sarinley lagu dilay Lieutenant Elliot iyo 35 askari oo watay dhanka Djibouti waa la xusuustaa halyeeyii Maxamuud Xarbi ee naftiisa horay iyo dhibaatooyinkii gumaysta Faransiis sida 1967 dhanka Soomaali galbeed halkan kuma kan maalinna wala taas socodii xornimadu wali babanayso inkastoo hoosteennadii labadii urur ee kala SYL iyo SNL lagu haleelay madax banaanidii labada gobol ee British Somaliland iyo Italian Somaliland iyo midowgoodii 1960 haddana dad iyo dawladba looma arag madax banaani shinca ama dhammaystiran waxa aan loogu hamiyay loona hawgala sidii loo heli lahaa midnimo Soomaaliyeed oo dhammaysa waxay Soomaali noqotay sidii qof xubnihiisa la jarjaray oo la leeday waaye kaarkii la baday burburkii dawladii Soomaaliyeed iyo qalalaasaha daba dheeraday waxay xiriir toos ah la leeyihiin baadigoobkii Soomaali weyn inkastoo xoogagii Soomaali xoogagii ku soo faalalay geyga Soomaaliyeed ay ka xoog bateen reer gurigii dalka kalena qaybsadeen dhulalkii Soomaaliyeed haddana shacabkii Soomaaliyeed isuma hogaamin gudnimada ee wuxuu himiladiisii ku nooleeyay xiddigta shanta gees oo geesuhu ka dhigan yihiin qaybihii loo qaybsay dalka midabka cadna uu tilmaamayo dhulalka Soomaaliyeed oo nabad iyo barwaaqo ah oo hoos fidsan cirka oo leh midabkaas buluuga ah inta ay astaantaasi jirto waxaa qulubta Soomaaliyeed ku noolaan doonta walaalnimo iyo wadajir waayo waa astaan madguurta ah oo midaynaysa dadka Soomaaliyeed
waxay astaantaasi cabsi ku beertaa cadowgii Soomaaliyeed ee kala dhantaalkeeda weligiisba ku hawlaa qofka Soomaaliyeed ee kalgacal u haya Soomaalinimo waa inuu u hawlgalaa badbaadinta astaamaha midnimada sida afka oo waayahan ku jira marxad halis ah iyo uursamaanta qaybaha Soomaaliyeed oo idin inaad sheegato wadaninimo haddana tiraahdo reer hebel ama qayb hebel baan nacbahay waa waxa suurtagal ahayn inkastoo maanta muuqaalka Soomaaliyeed uu ku murugaynayo qofkii ay laabtiisa ku tiran tahay waxun wadaninimo ah haddana waa in la xusuustaa in Soomaaliya weligeedba weerar lagu ahaa weligeedna halkan ugu jirtay jiritaankeeda mar walbana ay jireen xilliyo ladnaan leh